kulan wacan daawadayaal waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka xuuraansiga wararka soomaalida ee warbaahinta City oo idinkaga imaaday xarunta dhexe ee TV-ga uu ku leeyahay magaalada Jowhar. Barnaamijka xuuraansiga wararka soomaalida waxaa idinla socosii doona aniga oo Faadima Maxamed Shiriif iyo Raaga Xasan Cumar. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa qayb ka noqonaya xarunta maxkamadda degmada Xamarweyne oo xariga laga jaray, xubnaha adeega garsoorka koonfurta ee Soomaaliya oo amarro kala duwan la dhigay, xubno ka tirsan wasaaradda caafimaadka Jubbaland oo xarun dhagax dhigtay deegaan duleedka ka ah Kismaayo, iyo kulan wada tashi ah oo ka furmay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Qodobada si qodobo kale ayaad ku daawan doontaan u diyaar garow saaxiibaya. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Sida qodobada horena cala aad ku maqlayseen, magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa ka furmay shir wada tashi ah oo socon doona muddo laba maalmood ah. Sahre Wadani ayaa warkan si aan baqaadaysa. Wasaaradda Arrimaha Gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kulamo wada tashi ah ka bilowday deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Kulamada wada tashiga ah ayaa loogu doodi doonaa sidii loo ambaqaadi lahaa hanaanka dhab u heshiisiinta qaranka oo ay wado wasaaraddu muddo 4 sano ah. Inta uu ka socdo magaalada Baydhabana waxaa ka qayb galay dhalinyarada magaalada Cabdiraxmaan Xaanshi Jibriil, agaasimaha waaxda xalinta khilaafaadka iyo dib u heshiisiinta ee wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa ka hadlay muhiimadda kulanka ka furmay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaana uu sheegay in qorshahani dib u heshiisiinta noqon doono qorshe dhammaystiran oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan lagala tashtay. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Waxa farxad noo ah maanta inuu nooga furmay magaalada Baydhabo kulan wada tashi ah oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka oo ay qayb ka tahay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Kulankan ujeedadiisu waxa weeye in halkan aan u nimid wada tashi ku saabsan hanaanka dhab u heshiisiinta qaran. Hanaankan oo ay waday wasaaradda arrimaha gudaha muddo 4 sano ah wuxuu ku jiraa xilliyadii ugu dambeeyey inaan la tashano dadka dhalinyarada, aqoonyahanka, haweenka magaalada Baydhabo, deegaanka Koonfur, caasimadda kumeelgaarka ah maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaana arinta uga gol leenahay si qorshahan uu u noqdo qorshe qaran oo dhammaystiran oo dadka Soomaaliyeed oo dhan lagala tashaday. Marka qorshahaas aan u nimid halkan inaan maanta iyo berri aan wada tashigan wadno dadka aqoonyahanka iyo dhalinyarada iyo haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah ayaa ka tala dhiiban doona. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa talooyinkaas inaan qaadno oo aan ku salayno qorshahan dhammaystirkiisa. Qorshahan markii la sameynayay waxaa lagu saleeyay dhaqanka Soomaaliyeed, waxaa lagu saleeyay diinta Islaamka, waxaana lagala tashaday dad badan oo khubaro ah oo Soomaali ah. Marka la tashiyadii ugu dambeeyay baan ku jirnaa, waxaan rajaynaynaa inuu si fiican noogu soo gabagaboobo la tashigan, dabadeedna aan soo dhammaystirno la tashiyadii kale ee maamul goboleedyada kale si qorshahan uu u noqdo qorshe qaran oo dhammaystiran oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay fikradaho. Saarowdan warbaahinta City. Mashaariic adeeg dadajinta Koonfur Galbeed ayaa laga daafuray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Cumar Kuux ayaa inooga waramaya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicaziis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa daafuray barnaamijka hanaanka adeeg dadajinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Munaasabadda daafurka waxaa ka qayb galay gudoonka baarlamaanka dowlad goboleedkaasi, ku-xigeenka labaad ee golaha dowlad goboleedka, odayaasha dhaqanka, maamulka degmada Baydhabo iyo qaybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka. Madaxweyne Cabdicaziis Xasan Maxamed Laftagareen oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu ku dhisan yahay nidaamka federaalka, qof walba oo ka mid ahna xilligan uu qayb ka qaadanayo sidii loo soo celin lahaa kala dambeyntii iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee dowlad goboleedkaasi Koonfur Galbeed laga leeyahay. Waxaana dhinaca kale uu daafuray barnaamijkan isagoona sheegay in ka maamul ahaan ay soo dhoweynayaan loona baahan yahay in la sii ambaqaado. Siyaasadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxay ku dhisan tahay uun ku hoggaaminayno wuxuu yahay daadejinta iyo hirgelinta nidaamka federaalisimka iyo
كشقيتيسة هي هرقايدي سواء سياسة عن كشقينين أو كونفرق البيت تاسوا قف كست أوري كونفرق البيت وما عملت كجرينا تن أو كشقين عينا تاسوا وحن مركز سديرا ومسؤولية كجرت أسر دوينينا مشروعا لودا دجنايو أديجين بنشل ويكسر شقيين وزارته الشقادة عن إسكالها يعد كستوى مسؤولية عن غير يعني وحن بلن قادينا ونو استاقينا إلي سيدة أي تاي أي شقيس مركي أي شقيسو محن نوحا قاقايا وحن نوحا قاقايا تتكيبان برينا نظام فدرالك تتكيبان قارسينينا أديجين بنشل dadkii baa waxay xaq u lahaayeen inay ku sameeyna intaas ka dib laba shay kala faa'iido ah waa ku jirta oo ay koob ka tahay in uu abuurmo dhaqaale iyo dakhli sababtu ku abuurmaan waxay tahay hadii dadkii adeegii bulshadii la gaarsiiyo oo dadkii dareemaan canshuurta laga qaadayo in loogu dhiso iskool in loogu dhiso isbitaal in loogu dhiso ceel in loogu dhiso jidad هذا دريمان عشورتي واضحيني مشروع عن مقابلة ومانتا ونودح فروني هاي عمر قحور باينتا ستي كل مضطاشي اه ولقوح ودينا ينا بدقل يدا مقالة قال كعيو ايا كفر مي مقالة داسي سيدور كان وكوسي ان بقادة يسكري اسمان عدي سيلو كردي وذا شقين تبولشينا مع مولادة بدلان ايا قل مدوك يسر أقاليس تنبضة قبل كمدوك وحا كلن اللي سوغو يري قار كمده لن يرد مقالة قال كعيو إيه ككلا سعودان محمد بودلان إيه قل مدوك كلن كا عيا انتو سعودي وحا دي رد لغو ساري حوجين تحريركا لن يرد بودلان إيه قل مدوك تاقي ردا عيد مدى دولدا يهو القلقة كوضا ديگانة قبل كمدوك إيه عريمو كالي يسودوها وزارة شقادة إيه شقالها لن يرد إيه عيارها معامل قبلات كبودلان ayaa sheegay in shacabka gobolka mudug ee maamulka budland iyo galmudug ay yihiin kuwa aan meelna isaga marmin loona baahan yahay in sara loo qaado isdhexgalka bulshada lana ilaaliyo nabadgelyada magaalada runtii qofkii goobjoog u ahaa wuxuu garanayaa muddadii dheerayd ee hawshan la soo bilaabay intee waqti qaadatay waxay ka bilaabatay taleefan waxay ka bilaabatay kulan waxay ka bilaabatay shir waxay ka bilaabatay tartan ciyaareed waxay ka bilaabatay banaanbax waxay ka bilaabatay dood dhexmarta heerar badan bay soo martay maantayto waxaan u maleynayaa way ka tagtay isdhexgal waxay maraysaa isku milan oo hadday milmaana sidoodii kuma noqdaan wixii laga soo gudbay waa dhammaadeen waa la isku milmay waxa weeye shaaha wuxuu ka kooban yahay sonkor caleen iyo biyo mar haddii saddexda magac midba meel joogo wuxuu leeyahay magac laakiin markii la sameeyo shaah bay noqonayaan haddii la yidhaahdo caleentii soo celi ama sonkortii soo celi shaah wixii milmay ma soo noqonayaan marka hadda isdhexgal maayo waa la milmay waa la isku noqday shaah baa soo baxay macaanoo la yidhaaha dhallinyarada gobolka mudug kaasaa lagu shaqaynayaa waxaan u malaynayaa hadba qolo kasta dhallinyaradeeda aqoonteeda fikirkeeda afkaarteeda horumarkeeda waxbarashadeeda waxay ku faantaa waa dhallinyaro zikriye cusman cabdizaki soomaali warbaahinta city xubno ka tirsan wasaaradda caafimaadka jubbaland ayaa xarun dhagax dhigay deegaan duleedka ka ah kismaayo sida uu warkaani noogu anbaqaadayo maxamuud cali cumar maxamuud daacad mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada dowlad goboleedka jubbaland ayaa xarun caafimaad u adeegtay bulshada deegaanka istanbul ka dhagax dhigay gudaha degmadaasi wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka jubbaland axmed maxamed axmed saadiq ayaa dhagax dhigay waxaana dhagaxdhiga ku weelinayay mas-uuliyiinta degmada kismaayo iyo qaar ka mid ah odayaasha deegaanka duleedka ka ah magaalada kismaayo ee xarunta kumeelgaar ku ah maamulka jubbaland mid ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adaha ka howlgala magaalada kismaayo ee xarunta kumeelgaar ku ah maamulka jubbaland ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin garab istaagga shacabka maamulka jubbaland waxaan fursad u helnay oo ilaahay noo fudeeyey inaan halkaa dhagax dhig ku samayno mch aan rabno hay-adda inay ka dhisto hadduu ilaahay yidhaahdo halkaa iyo istanbul waxaan
فرحان نوغا انا نالي جوكتو وزارة عافيماتكا يا دولة جبلان يا لود أي هاي يا دتكي وأرد شيء تولدي ماشان بحنوك شكل دون أحل دبانكا تاريخ ده يا باهي ده أنا وأنت أصلا كسر كوبيا وزيرك حيانك وزارة عافيماتك يا دريالك جبلان أحمد محمد أحمد صادق أي شيء إن حرنتني أي كفى يدي صندونا دت بدن أو كسرن دجال ده يا تولين كله أي كحيرن وانجع لا إن العام تولدن ما أنت سحقيقة هم بنا أود أوقف قليا أنا رايح دقيا أمس أشكو غوري تكلم ما أمس أشكو حقد حيا تول برتليا تكش سيسا يقو حدن خام أنت بوقت عيسى ملو حوي لو بحسن دون إن شاء الله وعوانا إلا بلارينا وين دقونا إن شاء الله أو بيدين وهدو واسو بديسا إن شاء الله مركب وحن رجينيا وحن رجا أسو طبعي وأسو دبرا ديقي وكمدها حدامان كي قرب تاقن أدبان أقوم هنقيا محمود داعد أربعين تسيتي حبناها ذيقا قصور كمامولكا كونفرق بيه الصوماليا يالا دول إغايا مرهكا لدوان سيدا واركان وكوسيان بغاده محمود علي عمر داعد قدوميها محكمة سراء دولة جولاك كونفرق بيه الصوماليا أيها فريد دمان حبناها الدوان ومقع عاوي مدحوينها دولة دولاتك سيكون فرق البيت صوماليا عبد العسيس حسن محمد تلفت قرين اي قدقاء ليك قرصورك مامو الكاسي اني واجبات لولا اوغتان سيكو فن قدومي احمد علي موسي اياه شاق ان كالنت اوهريسة اي قدقاء ليك قرصورك لوغو باهن يهيتهاي اني كالساران دادك اسكو خوانيا اريماها كالدون اي مركب بدن قصر اللغن غانيا ديقاء لدى مامو الكاسي كون فرق البيت صوماليا لنا عقل قدوميها هيا شيغي إن قدقا ديق قرصوركا أي إلاليان كدقنكا دستوركا مامولكاسي إيامدا دويدا دحا إي سوماليا طلبا دعا أرورك قرينا دا دولد قبلت الكونفور قلبيت حبنكا صعداء يا كجيرو تنسى دحا دعا أرورد بلشادة أي وهريان علماء الدينكا أي قيب اللي بحلك له قدقا ديقا وجدد أبوين اللي جرب إنه حقيقي أما أبوه يمسنته إنه سمياء وحيته هاي إنه كشق قرصور مذح بنان تحت حادة إنه جانس أو كلية سرنت الدستور كي شرعية محمود عاد ربعين تسيتي حرونت محكمة الدقمة حمر وين أي حركة لقى جري منا منش أي كور ميسا gudoomiyaha raacfaanka gobolka banaadir iyo masuuliyiin kale oo ka tirsan maamulka gobolka banaadir ayaa xariga ka jiray xarunta maxkamadda degmada xamarweyne ee gobolka banaadir xarig jarka waxaa gudoomiyaha raacfaanka ku weeliyay gudoomiyaha kuyanka arrimaha bulshada gobolka gudoomiyaha degmada xamarweyne iyo qaar ka mid ah bulshada degmada xamarweyne ee gobolka banaadir garyaqaan cabdiqadir maxamed xasan ayaa sheegay in xamarweyne ay qayb ka tahay degmooyinka gobolka banaadir ee helay xarumo ay ku shaqeeyaan maxkamadooda loona baahan yahay inay la shaqeeyaan garsoorka dhinac kale gudoomiyaha ayaa sheegay in maamulka gobolka uu diyaar u yahay garsoorka gobolka waxa uuna sheegay in ka maamul ahaan aysan jirin cid wax ku dartay dhismaha xarunta maxkamadda gobolka banaadir xarunta maxkamadda degmada xamarweyne dhabarkeena ku taallaa gudoomiyuhu shalay markuu la wareegaa iyo maanta siday u taala aad u kala duwan yihiin wax ka yar hal sano in maxkamaddii degmada xamarweyne ay hormuud u noqoto maxkamadaha degmooyinka gobolka banaadir waa ku faraxsanahay waana soo dhaweyneynaa ka garsoor ahaan hadda ma jirto cid naga caawisay ama hay-ad naga caawisay inaan dhismahan samayno hase ahaatee waxaan ku dhisnay iskutashi iyo isxilqaan oo ay garsoorka gobolka banaadir lacaga yaryaro iska ururiyaan lagu dhisay muddooyinkan dambe waxaan aad ugu mashquulsanayn sidii dib u habeyn loogu samayn lahaa garsoorka gobolka banaadir loona tayayn lahaa mushkiladda ugu weyn ay hadna haysatay waxay ahayd dhulka iyo cariiriga aad noo haystay maxkamadaha degmooyinka intooda badan waxay ku shaqeeyaan xarumaha maamulka degmooyinka iyo saldhigyada dhexdooda aaday ugu yar tahay isbaceka ku shaqeeyaan aad ugu yar yahay hal xafiis iyo laba xafiis ay ku shaqeeyaan falilaahi alxamdu xamarweyne
إلا إيو سد حفيز أفر حفيز أكل الدون هولكي وينا كالنتا أركيف يدي لسمهم قروح ده بدل لادو جيدان حمروين وحي هرمود وقتهاي محكمة ده ديقموين كقبل كبنادر منا عبد الرحمن حسين مربعين تسيتي مقالة ده مقدشو وما حي استافكا يكو ده داتين قادي ليه ده مقالة ده جوهر واربحين تان وحا وكور قلي مهد أركي أو دستو دياري أرو أداود قريست بولو المعمل أه يعني أن أورجينال أهين أيو كو سمعيني يا هل كان انت بدن وحا كاقاتا قاديد ليدا نوعيضا وذكال الدوغن سيدا قاديد كا عاسيق اللو يقانو كو حمول كاقادا ايو عقاف عقاف تبيراها لغو فشو وانو اسكو عليها بلستروين كا كجرا قيبت الدنبا اي بابورتا وحانا مقا عهان لو يقانا استاف يارو أنا على ذنبي يا عاب عمي أنا على ذنبي مرتين السجع أو آن أديكسن دب أم مطار أيو قرية وحا أو حلقان وريجينيو أي أو كو قريو استافكا وحا مقا عهان لو يقانا مدي وابرتو باه أو أسميه لبقيس سي أو أوريجيو ولا الورتاني شغلي بالخريستو واي مش أنا نجوم خش قاستم فاين وعبد عسيس شمس حاجي حسن أو أهويل ككوكو دجرو شقدان كان سو قاري أبيه شمس حاجي حسن وحا أو كشيكينيا وحا لو استعمالو استافوين كا أو سمينيو تايا أهان وحا إيه كقدو قيين هني كوبا أورجنال كا سيتي سومالي تي في وصولو بينا مركا استافوين كانا نقرنا وكاسي إيغو أورجنال أهجرو oo dibadda laga keeno kuwan laakiin original ma aha anaga sameeyno tindina laga sameeyaa waa labada nac laga qoraa kadib aad dawladdu wax raayaan booyinka makiinada loo isticmaalaa neew fakhri weyn u dhaxeeyo kuwa originalka muqaal aan wartoonay qurxayn laakiin wax qabad ahaan kuwan aad tahay kale kuwan waa tiisin bir adag ay ka sameeyeen qurinkana ma sha Allah dadka aad iyo aad ay u isticmaalaan anaga ganacsadaan oo keento qandaraasan ku qaadanaa waxaan u keenaa 20 xabbo illa ay kuntun mararka qaar 100 xabbo la keenaa qandaraasan ku qaadanaa iyaga waxay gataan lacag $10 anaga ala xabbo $2 ku leenaa marka hadda waxa lay keenay 20 xabbo kulli shaqada way socotaa maanta adiga illa ay 10 xabbo sameeynaa lagu ma sheekeysan karo hadii ay dhacdana waxa aad ku laaban doontaa shaqadaada yaani waa shaqo u baahan u go'naasho sida oo marka la sheegay Cabdi Axiis waxa jirto igoo la qoraayo tusaale aan marka sheek ay ku gasho oo sheekeynisid waa qaloocanay baasha baasiil reew muso baxay laakiin hadii shaqada maskaxda Axiisid adooshaada wadid baashan toorno waa anaga waxa waa toorno matalna toorno originalka markino ama talna tan laakiin toorno ma ay xoogayno waa midyalkaan aan soo gadana xoogan u isticmaalnaa farsamana waa jirtaa hayeli wadan kan fursada shaqo jirto oo laga shaqeysan karo dan waliba taalo hadii oo banka beeraha noqoto hadii noqoto farsamo ilaa ay kuun darnaa dhismaha ganacsi hadii awood u leedahay gali kartid dan waliba fursada taalo mahad muusama hadii mahad arkay warbaahinta city magaalada jawhar guud ahaan intaas ayaan ku soo gabagabeynayna barnaamijkii xuraasi wararka Soomaalida oo idii ka imaanaya studio dhexay city ku leedahay magaalada jawhar barnaamijka waxaa idin la soo siinayay anigoo Haraaya Xasan Umar iyo waliba Faadumo Maxamed Shariif halka kaamirada uu ku ahaa Sakariye Ismaan Cabdi farsamada waa Umar Guux soo saaray salaaguha kulan dambe waxa isla maana Allah.